gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Barbaro uu heliyo xukiyaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay koob toddobaadkii u dambeeyey u socday ilaa lix iskuul oo ku yaalla gudaha magaalada Barbara. Koobkan oo ku guuleystay iskuulka lagu magacaabo Cumar Tooriya ayaa maanta lagu guddoonsiiyey xafiiska ururka dhallinyarada ee yufenka ee magaalada Barbara. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cali Jaamac Raale oo isagoo ka mid ah madaxda sare ee ururkaasi. Koobkan loo qabtay dugsiyada hoose dhexe uu ku guuleystay naadiga ama iskuulka Cumar Toore oo ka guuleystay Imaam Shaafici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen. Waxaan qirayaa inaa haydeen intii wareeggu socday kooxdii ugu adkayd. Marka loo eego sidaad u muujiseen dadaalka iyo kartida aad ku soo gaadheen inaad ku hanataan koobka, sidoo kale Imaam Shaafici oo isaguna dadaal badan muujiyey ayaa ah inaanu hagran positionkii laga filayey laakiin ay nasiibku ka heli. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ay muddadii koobku socday akhlaaqda ku jirtay ay uga qayb qaateen koobka. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale ku-xigeenka gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamuud Guuleed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu lahaa isdhexgalka dhallinyarada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waa farxad nu ah dhammaanteenba. Maanta farxad weyn inoo ah in halkan dhallinyarada iskuulada ay lagu tartansiiyo tartankoodii maanta halkan lagu soo gabagabo. Waxaa ku tartamayay 26 kooxood, waxaana ku guuleystay koobka dugsiga hoose dhexe Cumar Toore oo kaalinta labaadna waxaa galay Imaam Shaafici. Koobkan haddaynu u nimaadno la qabtay yufanka imikayso, hore waxay u qabatay koobab hore oo ay iskuulada u qabatay. Kani waa koobkii saddexaad saan filayo. Koobkani wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore, wuxuu khaas u yahay dugsiyada hoose dhexe. Sida aynu la soconno nimankan aynu mushaashadaha ka daawanno ee Cristiano Ronaldo leh, ee Messi leh, ee Pogba leh, kubadda waxay ka soo bilaabeen iskuulada. Xogiyaha fulinta dowladda hoose ee Barbara Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa Barbara Baashe Cabdillaahi Yacquub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degmo ahaan dhiiri gelinayaan ciyaaraha iyo dhallinyarada, waxaana mas-uuliyiintan oo hadallada isu dabamaray hadalladoodii ka mid ahaa: runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee magaalada Barbara, annagoo joognay oo qayb ka qaadanay tartankan furitaankiisii, lana soconay sida uu la soconay intii uu socday, inaan maanta ka qayb qaadano xiritaankiisa aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ama la shaqeynaya siyaasadda golaha deegaanka ee magaalada Barbara, runtii prioritieska noogu waaweyn waxaa ka mid a kor u qaadista tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda dugsiyada hoose ee dhexe ee magaalada Barbara iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Cumar Toore iyo Imaam Shaafici iskuulada hambalyo waxaa guuleystay Cumar Toore. Qolada kalena waxaa loo jeedinayaa marka dambe way geli doonaan afarta iskuulada kale ee xalayna. Waxaa leenahay soo dadaala dhallinyaraatiin ciyaaraha badsada iska ilaaliya muqaadaraadka, sidaasaa guulku gaaraysaan. Waxaa gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobkaasi iyo sidoo kale ciyaartooydii ugu wacnayd toddobaadkii uu wareeggani socday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Barbara.